kulanti wanaagsan halkana wagraa TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn mid ka mid ah talyaasha ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo soo bandhigay qorshaha halista ah Addis Ababa ee ka damacsantay Soomaaliya kuna dhawaaqay in Itoobiya wado qorshe Puntland koonfur galbeed iyo Hirshabeelle lagu goynayo dawladda Soomaaliya Muuse Biixo oo ku amray golaha wasiirada xukuumadiisa inay bilaabaan kacdoon culus oo looga soo horjeeday xisbiga wadani iyo Cabdiraxmaan Ciiro oo xilligan taageerada ugu badan haysta xilli Muuse Biix laga diiday doorashooyinka dib u dhac inuu ku yimaado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan dalka Mareykanka hadaba muxuu safar ka Ra'iisul Wasaaruhu uu ku tagay Washington uu ka bedeli karaa xiriirka dawladaha Mareykanka iyo Soomaaliya kulan xasaasi oo ku saabsan abniga oo dhexmaray taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Mareykanka qodobada sida goonida loogu falanqeeyay go'aamo culus oo kulankan lagu gaaray iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kasoo muuqday xarunta FBI-da ayaan idin soo gudbin doonaa Sheikh Mukhtar Roobo Cali Abu Masuur oo walaalkiisu xiray adeegga xajka iyo carar xoogan oo ka dhalatay arrintan qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii buweynaha hadii laga helo marka leh kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa si aad shaqooreen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka aynu ku bilownay dawladda Itoobiya ayaa banaanka keentay qorshaha ay kala dahay kala goynta maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha ay doonayso in qaar ka mid ah dawlad goboleedyadu ay ugu dhawaaqaan inay ka go'aan dawladda federaalka Soomaaliya silmeed dawlad goboleedka Puntland ay iyaga madaxweynood hore ugu dhawaaqay inuu san la macaamili doonin dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ay sheegeen in maamulo kale ay wadada ku soo jiraan arintana waxay u muuqataa sheegashada Itoobiya sida ku cad in iyadu ka shaqeysay Professor Brock Haylo oo ka mid ah la taliyasha sare ee ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya ayaa kashafay khatarta badan ee ka jirta xilligan gudaha Soomaaliya iyo heegsiga Itoobiya ee kala yihiin kala qaybinta Soomaaliya ninkan wuxuu hore u soo noqday deenjiraha dawladda Itoobiya ee Paris ninkan ayaa wareysi uu bixiyay oo siiyay mid ka mid ah TV-yada ka howlgala gudaha dalka Itoobiya waxa uu ku sheegay in dawladda Itoobiya ay garab ka heshay qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya kuwaas oo sida uu sheegay qarka u saaran inay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirka ay u jiraan dawladda dhexe ee Soomaaliya si goona waxa carabku ugu dhuftay dawlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dane uu hoggaamiyo uu sheegay inay qorsheynayaan in si la mid ah maamulka Soomaaliland dhankooda ay ku dhawaaqaan inay ka go'aan Soomaaliya ictiraafna ay ka raadiyaan dalalka caalamka Hirshabeelle ayuu sidoo kale sheegay wadada inay ku soo jirto marka arintan uu ka hadlay wuxuu yiri Soomaaliland waad aragtaan waxay ka go'day Soomaaliya si la mid ah waxa iyadana ku daba jirta arintan dawlad goboleedka Puntland oo iyaduna ka go'i doonta dawladda Soomaaliya Puntland waxay Itoobiya hore u weydiisatay inay ka mid noqoto dawladaha hoostaga dawladda Puntland waxa tan ay muujinaysaa sida Soomaaliya u sii kala qaybsamayso Hirshabeelle dhankeeda wadada ay ku soo jirta ma jirto cid hor istaagi karta tani waa qorshaheena wayna socon doontaa ayuu yiri mar uu hadliyay ninkan oo ka mid ah la taliyasha sare ee ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan kaas oo u saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida hadalkiisa uu ku sheegay waxa wareysigiisa uu ku faahfaahiyay in Itoobiya xubna ay ku dhex beeratay baarlamaanka dalka sirdoonkooduna si weyn ugu baahsan yahay gudaha Soomaaliya isla markaana ay had iyo jeer abuuri karaan qorshe kasto ay ka damcaan gudaha dalka wareysiga laga qaaday ninkan ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin la taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Itoobiya ay taageereen shacab iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed Jubbaland iyo Hirshabeelle sida uu ku sheegay wareysiga dadka goboladaas wuxuu sheegay in ay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya xilligan ay wadato sidoo kale wuxuu sheegay maamulka Puntland mar hore ay ku kala tageen siyaasadda dawladda dhexe ee Soomaaliya haddana ay ka fikirayaan sida ay ugu biiri lahaayeen Itoobiya Xasan Sheikh Maxamuud waxa cadaadis uu kala kulmayaa maamul goboleedyadiisa wax kasta waa uu ku fashilmay dhawaan waxaad arki doontaan isaga oo tabar dhigay Puntland, Soomaaliland iyo maamulada kale waxay ku biiri doonaan Itoobiya kuwa kale wadada ayay ku soo jiraan oo way imaan doonaan ayuu hadalkiisa ku yiri sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorsho culus oo looga soo horjeedo imaanshaha gobolka ee ciidamada Masar kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya
haddii uu ku sii madaxdeego qorshaha uu ku soo dhaweynayo ciidamada Masar. Ninkan oo si la yaab looga hadlay arrinta taagan sidoo kalena kashifay sira badan oo Itoobiya ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorsho uu sheegay inay ugu biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka 10 sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku biiraya Itoobiya sida hadalkiisu u dhigay. Si kastaba, hadalka la taliyahan ka tirsan xaafiska ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ku soo aaday xilli xasaasi ayaa banaanka keenaya khataro badan oo ku gadaaman xiisadda iyo sidoo kale qorshayaal halis oo Itoobiya ay ka damacsan tahay gudaha Soomaaliya, waxaana sirtan ay tahay mid ay tahay in si dhab ay ugu baraarugto dowladda Soomaaliya kana hortagto damaca dowladda Itoobiya. Waa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo hub culus ay soo gelisay dowladda Itoobiya maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, isla markaana ay bilowday qorshe la isugu hubeynayo beelaha Soomaaliyeed sidoo kalena lagu kala geynayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si loo abuuro jawi halis ah. Waxaana hadda wax walba kashifaya waraysiga ninkan uu bixiyey ee muujinaya in ay qorsheynayso Itoobiya oo ay ka shaqeynayso in waxba aysan ka filin damaca dowladda dhexe oo ay xubno ku leedahay baarlamaanka gudihiisa ayna ka soo horjeesan doonaan qorshaha imaanshaha ciidamada Masar, sidoo kalena maamul goboleedyada ay kala furfurayso iyo dowladda dhexe. Haddii ay dhabowdo arrinta ka hor imaanshaha ciidamada Masar in la keeno gudaha dalka ee baarlamaanka Soomaaliyana ay ka soo ifbaxdo, tani waxaa si dhab ah u muujin doontaa halista weyn ee Itoobiya dalkeena ay ku tahay iyo sida uu run u yahay hadalkiisan ah inay xubno ku dhex beerteen baarlamaanka dalka iyo dhammaan siyaasadda dowladda Soomaaliya. Qaybii hore warka Gratif ayaa daawanaysan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amaray culus dul dhigay golaha wasiirada xukuumaddiisa oo kulan uu la qaatay isla markaan uu kala hadlay arrimaha guud ee xilligan taagan iyo doorashooyinka oo fashil xoogan uu ka cabsay qaba xisbigiisu inuu kala kulmo doorashada soo aadanay la diiday dib in loo dhigo. Qorsheheeduna uu yahay inay qabsoonto 13-ka bisha Noofambar ee sanadan 2024-ka. Madaxweyne Biixi kulanka uu la qaatay xubnahan waxa uu uga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliland halka doorashooyinka ay marayaan iyo sidoo kale taageerada xisbigiisu xilligan uu u haysto ololaha doorasho uu wado. Waxa wasiirada ay la wadaageen madaxweyne Biixi in dhanka ololaha looga awood badan yahay oo xisbiga wadana xilligan ay ka gacan sareeyaan, waxaana uu bixiyey amar culus kaas oo ah in golaha wasiirada ay abaabulaan kacdoonno culus oo looga soo horjeeda Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga oo musharax u yahay ee wadana si loo dhimo dhulkana loola galo sumcaddooda iyo taageerada ay ka haystaan shacabka. Waxaa la abaabulayaa in eedeymo culus dusha loo saaro hoggaanka xisbigaas si goonaha musharaxooda Cabdiraxmaan Cirro loona abuuro dhaleecaymo kalsoonida uu ku lumin karo oo shacabka iyo isaga iska horkeeni kara. Madaxweyne Biixi ayaa amar ku bixiyey in la qaado tallaabo kasta oo lagu sumcadili karo hoggaamiyaha xisbiga wadani si meesha looga saaro awoodda doorasho ee xilligan uu soo bandhigayo iyo sidoo kale kalsoonida badan ee shacabka ku qabaan. Sidoo kale waxaa madaxweyne Biixi uu miiska soo saaray in la qaado tallaabooyin dib u dhac doorashada u keeni kara maadaama xisbigiisu uusan u diyaarsanayn inuu galo doorashada 13-ka Noofambar ee sanadan 2024-ku u arko in haddii taasi ay dhacdo doorashooyinka si sahlan looga guuleysan karo awooddu gacantooda uga bixi karto. Waxaa miiska uu soo saaray Muuse Biixi in horey 2 mar uga dalbaday komishinka doorashooyinka inay dib u dhigaan doorashada hase yeeshee ay ka diideen. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in sare loo sii qaado cadaadiska la saarayo in meesha laga tuuro guddoomiyaha golaha wakiilada. Si kastaba, waxaa la eegayaa sida qorshahan uu ku yirgalo, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ay komishinka doorashooyinka awooddu oo dhan ka xayuubiyaan Muuse Biixi, isla markaana ay u sheegeen inuu la mid yahay musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliland oo aysan jirin wax tilaaba uu qaadi karo, cid ka amar qaadan karta, iyo qorshayaal uu fulin karo toona. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayuu ku amreen in shaqadu uu sii wado, waxaana ay wadaan komishinka doorashooyinka qorshe loogu cadaadinayo madaxweyne ku-xigeenka in xabsiga uu ka sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo si sharci darro ah ugu xiran madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddiisa aana la ogeyn sababta lagu haysto. Dhanka kale, waxaa soo baxaya in madaxweyne Muuse Biixi uu dalbanayo amaba dhaqaale fara badan uu ka raadinayo ganacsato reer Soomaaliland si doorashooyin ugu galo, waxaana uu aaminsan yahay in xilligan uusan u bacdhigi karin awoodda dhaqaale ee xisbiga wadani oo Soomaaliland ay iyadu marar badan ku eedaystay inay taageero ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale oo doonaya in meesha laga tuuro Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Cirro waa ninka loo arkay xilligan siyaasadda Soomaaliland in jarka ay ka laalaado uu ka badbaadin karo, isla markaana uu abuuri karo jawi xasiloon oo dhibaatooyinka dhexda ay u taagan tahay Soomaaliland xilligan uu ka saari karo, sidoo kalena uu soo afjari karo dagaalada iyo weerarada ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ay ku yihiin
SSC iyo gobolka Awdal oo labadaba xisad culus ay ka taagan tahay qaybe dhexe warka Gratif ayaa daawanaysan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada New York halkaas oo ay kaga qayb gali doonaan shir weyn caalami ah sidoo kale kulamo ay kula qaadan doonaan madax badan oo kuwa Mareykanka ay ka mid yihiin sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Wasiirka koobaad ee xukuumadda dan qaran wuxuu ka qayb gali doonaa kala fadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee golaha amaanka ee qaramada midoobay isagoo ka jeedin doona qodobada xasaasi ah wafdu hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan kaga qayb gali doona magaalada New York kala fadhiga heerka sare ah ee madaxda caalamka ee golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu yiri qoraal xafiiska ra'iisul wasaaruhu u baahiyay sanadkan halku dhiga shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan cidna laga tagin oo si wada jira caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda xaqiijinta horumarka waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadamka jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka qodobada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka jeedin doono madasha waxaa la filayaa inuu diirada ku saaro doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajendayaasha caalamiga ah iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo aasaas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara sidoo kale waxuu ka hadli doonaa arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya gaar ahaan guulaha waaweyn ay ku tallaabsatay dowladda federaalka gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha ammaanka iyo ciribtirka argagixisada ra'iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu soo hadal qaadi doonaa arrinta Itoobiya iyo xadgudubkeeda duulaanka ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed arrintaas oo la filayo si weyn shirkan in loogu falanqeeyo shirka oo ah mid sanadla ah waxaa iskugu tagaya madax kala duwan oo ka kala socda caalamka kuwaas oo xarunta qaramada midoobay ee New York ka jeediya qodobada kala duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu ahaan shirkan uu ka qayb galo hase yeeshee waa uu ka baaqday gabi ahaanba waxaana dhawaan Itoobiya war ay soo saartay oo shirkan ku saabsan ay tilmaantay inay miiska geyn doonto qorshaheeda gobolka iyo sidoo kale sida ay qasab u tahay in dadka Itoobiyaanka ah ay bad helaan iyadoo suurtagal ay tahay in mar kale xiisadu halkaas ay ka curato oo dowladaha caalamku ay muujiyaan qorshooda rasmiga ah ee ku aadan xadgudubka Itoobiya haddii Addis Ababa ay miiska keento arinta ay ku sheegtay inay ku soo bandhigayso damaca ay ka leedahay in ay bad iyo sidoo kale dekad ugu hesho shacabka Itoobiyaanka oo tiradooda ay sii korayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo war rasmi arinta ka soo saartay waxay sheegtay inay dhameysay wax walba oo diyaar garow ah oo ku saabsanaa shirkaas iyo qodobada ay la tagi lahayd oo ugu waaweyn yihiin sida xawaaraha ah ee shacabka Itoobiyaanka tiradoodu ay korayso iyo sida qasab ay tahay inay u helaan dekad iyo bad ay wax ka soo degsadaan iyo sidoo kale marina muhiim ah oo dunida ay kula macaamilaan Gratif ayaa daawanaysan kulan xasaas ah oo looga hadlay abniga ayaa dhexmaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeyagaas Ibrahim Sheekh Muxdiin iyo sidoo kale taliyaha gaarka ah ee ciidamada Mareykanka David Haskell waxaana si goonaa kulankan diirada loogu saaray hawlgallada ciribtirka kooxaha argagixisada ah waxaa kulanka si goonaa la isku dultaagay qorshaha dagaalka iyo sidii loo xoreyn lahaa goobaha wali dalka ay uga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab kulanka waxaa lagu go'aamiyay in biya kama dhibcaan ay tahay in la qaado howlgallo ka dhana kooxda AS lagana saaro dhammaan goobaha waddanka ay ka joogaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibrahim Sheekh Muxdiin ayaa dowladda Mareykanka waxa uu u sheegay inay muhiim yihiin qorshaha la dagaalanka waa inay muhiim u yihiin qorshaha la dagaalanka kooxda waxaana ay ballan qaadeen inay dhankooda kaalin ka siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya Mareykanka mas'uuliyiin ka socda gaar ahaan dhinaca ammaanka waxa toddobaadyada la soo dhaafay kulamo la qaadanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha ciidamada iyagoo xitaa booqday furimaha hore ee dagaalka waxaana Mareykanku uu sheegay inuu qorsheynayo in uu door muhiim ah ka qaato howlgallada culus ee dhowaan ay bilaabayso dowladda Soomaaliya ee kooxda lagu soo afjarayo dhanka kale wafdu hoggaaminayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Suulub Axmed Firin ayaa safar shaqo oo kooban waxay ku joogan dalka Mareykanka waxaana ay la kulmayaan hay'adaha ka taageera booliska dhinaca la dagaalanka argagixisada intuu joogay taliyuhu magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka sida New York iyo Washington waxaa shirar kala duwan uu la qaatay madaxda hay'adahaas kuwaas oo ku saabsanaa dhammaantood amniga guud ee dalka taliyaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxay booqdeen akadeemiyadda FBI-da halkaas oo saraakiil ka socota ciidamada booliisku ay tababar xirfad booliisa ku soo qaadan doonaan mustaqbalka dhow booqashada taliyaha ciidamada booliisku uu ku tagay dalka Mareykanka ayaa abuureysa
in Mareykanku uu diyaar yahay caawinta ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sida ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka argagixisada walow hadaba gacan buuxda ay ka helaan hadana Mareykanku wuxuu doonayaa inuu sii xoojiyo xiriirka kala dhexeeya dawladda Soomaaliya maadaama loolan adag uu ka wajahayo dawlado badan oo caalamka kuwaas oo ay ku loolamayaan gobolka isla markaana Soomaaliya uu arka inay istaraatiiji u tahay qorshahooda dawladda Mareykanka hawlgalada dhinaca cirka ay ka taageertaa hadda dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay tababaran ciidamada danab oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan militariga dalka sidoo kale mushaaradkooda ayay xitaa ka taageeraan dawladda waxaana Washington hadda ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto taageerada ay siiso dawladda federaalka dawlado badan oo Shiinaha Ruushka iyo kuwa kale oo waaweyn ay ka mid yihiin ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii doorka Mareykanka ugu bedeli lahaayeen Soomaaliya taageerana u bilaabi lahaayeen walow dhinaca Ruushka dawladda federaalku leefadooda ay gaabisay oo ay u muuqato mid weli maanka ku haysa burburkii dawladnimada Soomaaliya kaalinta Raashiya ay ka ciyaartay iyo sida Itoobiya uga heelisay dagaalkii 77-kii markii la jabiyay ciidamada Itoobiyaanka ahna duqeymaha ay ugu laysay ciidamadii Soomaaliyeed ugu dambeyntiina xisad culus ayaa ka dhalatay tilaabo uu qaaday Sheikh Muqtar Ruuba Cali Abu Mansuur wasiirka wasaaradda waqafta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana ay tahay mid uga sii daraysa xisadii hore uga taagnayd wasaaradda ee u dhaxeysay culimada Soomaaliyeed iyo Sheikh Muqtar Ruuba wasaaradda waqafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya waxa hadda ay soo saartay liiska guddiga adeega xajka ee sanadka soo socda ee 2025-ka guddigan ayaa ka kooban 10 xubnood waxaana gudoomiye looga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqafta Ibrahim Nadara wasiirka diinta iyo waqafka Sheikh Muqtar Ruuba Cali Abu Mansuur walaalkiis oo lagu magacaabo Ibrahim Ruuba Cali ayaa loo magacaabay xogayaha guddigan ka shaqeyn doona adeega xajka waa sanadkii labaad oo Muqtar Ruuba uu walaalkiis u magacaabay xilkan waxaana sanadkii hore qeyladhan ka soo saaray dad badan oo diidana qaabka loo qaybiyay xubnaha guddiga inta badan xubnaha guddiga la soo magacaabay waa kuwa shaqeynayay sanadkii hore waxaana ka mid ah culimo waaweyn magacaabista guddiga ayaa waxay ku dhaqan galeysa sida uu soo saaray wasiir Sheikh Muqtar Ruuba Cali Abu Mansuur oo wad buuxda u leh dawladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore waxay ballan qaaday inay sanadka soo socda yareyn doonto qiimaha qofka Soomaaliga ah uu ku soo xajinayo maadaama uu yahay qiimaha u badan wadamada dhaqaalaha ugu badan shacabkooda uu ka baxana Soomaaliya ka mid tahay sanadkii dhaweey qeyladhan badan ayaa timid shacab badan ayaana la dalacay shacab badan ayaana la dayacay oo muuqaal ka soo muuqday iyagoo jiifa wadooyinka waaweyn ee magaalada Maka waxaana hadda arintan ay tahay mid buuq cusub abuureysa Sheikh Muqtar Ruuba labada nin ee gudoomiyaha iyo sidoo kale xogayaha u magacaabayna waa kuwa isaga aad ugu dhow oo walaalkiis iyo Ibrahim Nadara oo shaqada uu keensaday aloona arko in ay mar kale sameyn karaan ficilo kuwii hore la mid ah guud ahaan isagu soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda daawad haday tahay markii ugu horeysay ee channelka soo booqatan ugu soo biir subscribe dhow si share gara saaxiibo badan si u gaaro tan iyo kulanti dambe maana Allah.